labadii kun aan raahdo dawladdi arta lagu soo dhisay ilaa ilaa maantada aan joogno wadaweyn iyo safar ka badnaa inuu safar ka baaqan ama safar culays ku noqon diyaaradu uu soo kireystay ba I don't know inay kira tahay diyaarad aan la weyn inay kira tahay iyo inay gifti tahay iyo inuu soo ibsaday ba cid ogaysan jirin ayaa airport ku fadhida dalalkii la oran jiray dunida saddexaad ee dictatorada ah ayaa marka xukunka uu ku soo gaabto ama mucaarada badan ay la kulmaan ayaa waxay diyaarsan jireen ba la yiri diyaarad anytime ay ku talagalaan inay ku baxsadaan marka madaxweynuhu waxaan moodaa sometimes diyaaradda inuu u diyaarsanayo inuu ku baxsadabo mararka qaar markii mooshin hadda aan gacanta ku hayno laakiin sideedaba isla xisaabtanka iyo korjoogteynta haddii golaha shaqadiisii caadiga ahaa ama shaqooyinkii loo idmaday ee ahayd korjoogteynta iyo la xisaabtan xukuumadda uu bilaabo waxaa imaan karta in wasiir loo yeero su-aalo la weydiiyo waxaa imaan karta in prime ministerka la waco oo su-aalo laga weydiiyo waxaa dhici karta in mooshinno ay dhacaan ku aadan xukuumadda waxaa dhici karta su-aalaha ama waxa laga expect garaynaya ama su-aalaha la rabay in la weydiiyo baaritaanka ayaa waxaa kasoo dhalan kara in mooshinno ay yimaadaan ku wajahan xukuumadda iyo prime ministerka ama haddii la doono impeachment ku aadan madaxweynaha laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa ma jirto waaye xildhibaano garbahaaga taagnaa mise laga yaabo adiga inaad tahay ayaa waxay sheegeen inay yihiin mucaarad hadda wixii laga bilaabo mucaarad baa bilaabanaya in xildhibaano aada isgarab taagnadeen dabcan shirkiina jaraa'id ee aad ku qabateen golaha shacabka ama villa hargeysa maxaa hadda keenay inaad mucaarad noqotaan laba sano kadib haddii laba sano dhammaatay saa la socotay laba sano oo dalkan xukuumad ay ka jirtay ilaa ay hadda ma aragno wax muuqda oo aan dhihi karno xukuumadda ballamihi ay qaaday ama ii sheeg ballanqaadyadii maalinkii xukuumadda la ansixinayay ay ballanqaadeen hal shay oo ka fulay ma hayno marka taasaa keenaysa in aan ugu yeerno isla xisaabta saa la socotina dadku waxay u yaqaanaanba xukuumadda markaa jirta ninkii ka fikir duwan ama dhaliilo usoo jeediyay mucaarad inuu yahay mucaaradadayadu ma aha mid wax lagu duminayo ujeedkeenu waa inaan wax ku saxno isla xisaabtanka iyo korjoogteyntii hay-addan golaha shacabka ilahaydna aan soo celin waa tahay xukuumadda laba sano jirta sida hadda aad sheegtay ra-iisul wasaaraha laba sano ayuu magacaaban yahay wax badanna dee way qabteen oo ay ka mid tahay deecafinta qaadista xun cunaqabateenka ku biirista bulshada bariga africa ee ganacsiga maxaa la dhahaa la dagaalanka al-shabaab ama deegaano badan la xoreeyey ilaa iyo shan ilaa iyo lix qodob oo aada u muhiimsan ayay waxa qabatay ma idiin muuqda miyaa xukuumaddaas laba sano kadib ama si kale adaan kugu dhihi laba sano kadib xukuumadda waxqabadkeeda maxaa aragtay ka qabtaa anugu waxaan qabaa intaa sheegtay waxna waa jiraan waxna kama jiraan deen cafintoo kale waxay ahayd broses soo socday afartii ama shantii sano ama lixdii sano ee ugu dambeysay saa la socotay deen cafinta broses soo socdu ahaa oo shaqadeeda shaqada inta ugu badan waxay soo bilaabatay teeramkii hore ee madaxweyne xasan sheekh waxaa shaqadeeda inta ugu badan lasoo dhammaystiray ama lasoo qabtay xukuumaddii ama dowladdii tan ka horeysay uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadda waxay kusoo aaday dhammaystirkii marka ma aha shaqo ay sheegan karaan ama ay xisaabta ama waxqabadka ku darsan karaan xukuumaddan hadda joogto ama dowladdan hadda joogto sidoo kale cunaqabateynta hubkoo kale broses soo socdu ahaa oo muddo badan laga soo shaqaynayay haddaa la socotid madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo markuu xukunka wareejinayay hadalladiisiiyay ka mid maalinkii khudbada sidoo kale ku biirista kursiga xubinta kursiga aan permanentiga ahayn ee ii sheeg non permanent un security council wuxuu ahaa golaha ammaanka broses soo socday nimankan keliya waxay sheegan karaan oo iyagoo ay bilaabeen oo dhameeyeen waxaa ii muuqata aniga inay tahay kubiirista bulshada bariga africa taasana haddaan isweydiino saa la socotay maalmahan o dhan waxaa baraha bulshada aan ku arkayay dowladda soomaaliya oo lagu ammaanaya inay bixisay ii sheeg fiigii sanadka u horeeya ee kubiirista bulshada bariga africa oo ku dhow lacag $8 million $8 million in lagu bixiya kubiirista yani bulshada bariga africa waxaa ka muhiimsan in la isweydiiya maxaa naga soo gelaya annaga wax xiriira maanta ama wax ganacsi oo nagala dhexay bulshada bariga africa marka laga reebo dowladda kenya oo qaadna looga soo dhoofiya oo ku kaca maalinkii ugu yaraan ku dhawaad $500,000 haddaysan ka badnayn daily oo ka badan $15 million oo kaasha oo waddankan ka baxa waxna laga dhoofiya waxna looga badashaana aysan jirin
waxaan ahayn oo naga soo galay majlisto ah marku beeristo waxa leedahay wax un baa noo baxay waxa kale hadda laga rajaynayo waxay tahay in toban xildhibaan oo xildhibaanada East African Community la yiraahdo Soomaaliya laga qori doono waxa suurtagal ah toban ka xildhibaan in bishii kan ugu badan maximum uu noqdo mushaarkiisa $10,000 waa boqol kun sanad bishii sanadkii waa milyan iyo 200,000 kun waxaa ka macno badnayd ama ka qiimo badnayd 80 million ee meesha lagu bixinaya in waxyaabo kaloo ka muhiimsan dalka loogu qabto ugu yaraan ciidamadan maalin walba u dhimanaya difaaca dalka iyo la dagaalka argagixisada xataa mushaaraadka loogu kordhiyo ama daryeel kale loogu fidiyo ama cisbitaalo loogu dhiso marka waxaa leedahay waa tahay marka hadda ciidanka soo hadal qaaday dagaalada madaxweynaha iyo dowladdu kuma ammaanin miya deegaanada ay xoreeyeen waxaan arkayna adoo baraha bulshada dhowr mar arrinkaas uga hadlaya waxaa muhiima inaan isweydiino maalinku madaxweynaha dagaalka galiyay horta dagaalkan ma ahayn dagaal madaxweynuhu uu diyaar garoobay ama istaraatiijiyad isaga uu diyaariyey uu ku galay saa la socono sida aragtidaydu tahay ama dadku badankii la wada socdaan dagaaladan waxa ay ka bilowdeen gobolka hiiraan oo ay ka timid bulshada soomaaliyeed ama community soomaaliyeed oo deegaanada ay shabaab ku dhibaateeyeen is abaabulay dagaal ay ku qaadeen bay ahayd ha ku qaadeene madaxweynaha dagaalkii buu ku biiray walow aan ognahay dagaalkaas xoogiisu inaa hiiraan ka dhicin ee dadkii reer hiiraan ahaa ee dagaalka shabaab u bareeray inaan loo gurmaro madaxweynuhu inta guuray uu ka bilaabay meel la yidhaahdo galmudug galgaduud iyo mudug saa la socotid ciidamo badan ayaa dagaalada ku waxyeeloobay warbixinada aan hayno 8 goobood oo ka tirsan goobihii la xoreeyey oo dad kharash badan iyo ciidamo badan iyo juhdi badan lagu bixiyey maanta waxaa dib u qabsaday oo haysta ciidamada al-shabaab laakiin ma jirtay dhahan dowladda wax meel dib loo qabsaday adiga ma cadeyn kartaan hebel hebel ma dhihi kartaa magaalada dhibaatada ugu badneyd ama goobtii dagaalka ugu xumaa oo ka dhacay ka muuqatay baraha bulshada oo aan ognahay ii sheeg in dhibaato badan iyo juhdi badan lagu geliyay ee coos weyn oo kale ma dowladda haysata maanta ma haysato goobaha laga soo baxay ka mid tahay marka taa waxay ku tusinaysaa istaraatiijiyad xumada iyo u diyaar garow la-aanta iyo in lagu galay dagaalka oo ay hogaaminayeen dad aan khibrad u lahayn waxay ka mid tahay istaraatiijiyad xumada hadda wejiga labaad ayaa la bilaabi rabaa madaxweynaha wuxuu safar ku tagay maalintii daraad ahayd ee wadankan dariska nahay ama geeska afrika ee eritrea ma ku muuqata miya rajo kale ah in dib loo xoreyn karo deegaanada wallaahi haddii aan wax laga bedelin qaabka iyo istaraatiijiyadda iyo u diyaar garowga lagu wajahayo ama lagu gelayo dagaalka wejigiisa labaad wuxuu ku dhammaan doonaa halkii uu maray wejigii koowaad oo qof walba soomaaliya ogyahay aan daha ka saarnay inkastoo guuro laga gaaray dowladda iyo ay sheegayaan dadanagu nooma muuqata guuro la gaaray waxaa noo muuqata in ciidankii ku burburay wiilal badan oo soomaaliyeed aan ku weynay stiilna maanta shabaab awooddii uu shalay lahaa mid lamid a uu leeyay hadduusan ka badnayn waayahay sidoo kale waxaa soo hadal qaadaa safarada madaxweynaha xiriirka caalamiga ah iyo markaas uu ku xoojinaya mise waxqabadka hadda hooli aan aan sheegno david canfita iyo kubeerista iyo uleynta in lagu biro golaha ammaanka qaranka waa dhaliilaysaan dowladdii gacmiyaha farqiyaha haysatay ma la dhihi karaa mudane xasan cabdinur farqahaysasho ma ahan waxaa muhiima wax la sheegaya ama wax la qabanayo inay wax noqday yihiin madaxweynaha wuxuu noqday saar filayo ilaa 2000 2000 aan idhaahdo dowladdii carta lagu soo dhisay ilaa maantadan aan joogno madaxweynihii ugu safarka badnaa saa la socod hadda haddaana khadarayn shalay ama habeen horu yimid maantana uu baxay marka inuusan safar ka baaqan ama safar culays ku noqon diyaaradu buu usoo kiraystay ba idonow inay kira tahay iyo diyaarad aan la weyn inay kira tahay iyo inay gifti tahay iyo inuu soo iibsadayba cid ogaysan jirin ayaa airboor ku fadhida si any time ay kusoo dhacdo safar uu u safro mararka qaar waxaad odhanaysaa madaxdii hore ee ii sheeg ama madaxda dalalkan la yidhaahdo dalalkii la oran jiray dunida saddexaad ee dictatorada ahaa yaa marka xukunka uu kusoo gaabto ama mucaarado badan ay la kulmaan yaa waxay diyaarsan jireen baa la yidhi diyaarad any time ay ku talagalaan inay ku baxsadaan marka madaxweynuhu waxaad moodaa sometimes diyaaradda inuu u diyaarsanayo inuu ku baxsadabo mararka qaar laakiin safara oo la og yahay oo sida eritrea oo kale oo xiriirka iyo 20 jeer buu tagay eritrea
وحال راس سفر كم كنت تجيه يمر كوسون نقرنيه مدحينا كي ولا سوء احتمال هل ديارد أو إنجيل أو قاطي أو يعني لو وش بقولي كنت هل ملين شم بقول أو بقولي كنت كنا ما حسست يا وحال ويديني بقولي كنت كنا دولار بيه قياسي وح بوقا كمل عي سؤال هل سكوا يديني دولد ذلك كي يرنا قبصته إلى مركي الضرب وكو قصبنا هذا إنه وش ونسى عيبك أحمد لي هذا يكري ديارنا لكن هذه كبرك أنت لقيا وسدا هذا ودنك عشرت كينيا أو مثلاً روتو كله لويدي عدن أو هبل يهبل أو أدي كرتان العقدة أنا كوب أحد ماشي سأدي سفر الآن ما يزين عدن أنت مرك لقيا ما هذا واحد أو فيجر عدن عدن وحاول نروح لهم به ديارد إنجيرة ودلكنا عن عن لقى لهاي ديارد إنجيرة إن مالي والبفرم هي يوروب الى النرويج الى اسمره الى سود افريكا يا ماشي للدونه لو اد هي تحي يعني انت عدنا وبانت عدنا وبانتها انت كتب ما ديارد شيغي سنفتركيد او انت ايربور كيف فديها هبينك يكون بحال حتى مره قال هبين مره كو سو دغن واتا شركه سومنت تيليكوم وحي كو هيسا 4G انترنت حواره سره له يحرمون قيمه جبن سومنت تيليكوم وإزغارسين تاجيل كعصب شركة بيكو وشركة أقوين بحيسا أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هيرشابي اللي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة ورميستيران دمان تضبي يتمنك دقمي قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالادة مقدشو سيدة عيربورك أذن عده دكادة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميكا